maamulka degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka hadlay saameynta fatahaado hor leh oo webiga Shabeelle ka sameeyay markii labaad deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose iyo dhibaatooyin ka dhashay fatahaadaasi. Fatahaada webiga Shabeelle ayaa waxaa ku barakacay in ka badan dadkii deganaa 80 tuulo kuwaasi oo wajahaya dhibaatooyin kala duwan sida macluul, gaajo iyo cudurro, waxaana sidoo kale biyuhu fatahaadu ay qaadeen beerihii dalagii sanadkan ay dadku sugayeen inay gurtaan iyo bakaartii ay ku kaydsanayeen badarka. gudoomiyaha degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Siido Cabdiraxmaan ayaa sheegay in fatahaadahan ay aad u xoog badan yihiin kuwii hore, wuxuuna ugu baaqay hay'adaha gargaarka dawladda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dawladda federaalka Soomaaliya inay gargaar degdeg ah la soo gaaraan dadkaasi. fatahaadaas ay tahay tii labaad, marka waxaan ugu baaqaynaa in dadkaasi wax loo qabto laga soo bilaabo zona Balcad iyo Jowhar oo xuduudda meesha ay ka leeyihiin Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed laga soo bilaabo ilaa meesha hadda macna dadka ay badi wada arkeen tuulada Warmaxan iyo tuulooyinka kale u dhow sida Tabeelaha, Hawaalfiiley, Sharey, meelahaas oo kale ee biyaha ay soo gaareen oo wadada laamiga ah. waa fatahaadii labaad, waa biyihii labaad oo kuwii hore ka xoog badan oo aad iyo aad macna ugu dhibaato badan. Muuse Cusmaan Abtoow, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.